wargtaa daawade go'aanka uu Saciid Danne iyo maamulkiisaba uu ka qaatay dagaalkii boosaaso u dhaxeeyay BSF ta iyo ciidamada maamulkaasi magaalada boosaaso ayaa degan maanta kadib dagaalo ka qarxay halkaas oo u dhaxeeyay ciidamada taabacsan Puntland ee Saciid Danne iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee maamulkaasi labada dhinac ayaa warka soo saaray dagaalkan Puntland waxa ay dalbatay wada hadal iyo xabada in la joojiyo isla markaana isimada iyo wax garadkii culimada diinkuna loo baahan yahay inay tallaabooyin qaadaan si markaasi xaaladda loo qaboojiyo BSF ta qoraalka soo baxay waxaa lagu sheegay inay aad ugu xun yihiin dhiigga ku daatay boosaaso waxa ay sheegeen in Puntland lagu soo qaaday iyaguna isdifaaceen maxaa u danaha Puntland hooyadii federaalka oo xaalad dagaal ku jirtay iyo xiisad aan hore uga dhicin boosaaso marka la eego maamuladii kala duwana ay soo maray daawadaha ugu horeeyay qadka telefoonka asalaamu calaykum haloo maali wanaagsan marka hore aan ka xumahay waan isbaqlaanahay daawadahaasi waa rajaynayaa qadkani hagaagi doonaan qadka xiga daawadaha ku jira xaaladda boosaaso ee wadahadal iyo in miiska isugu yimaadaan labada dhinac sidee kula muuqataa asalaamu calaykum haloo maalin wanaagsan qadka ka go'ay daawadahaasi qadka xiga iyo fursada kale yaa nasiib u yeeshay barnaamijkeena noo bilaabo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu cabdullahi asmaan cadaani waa cabdullaahi cali kaalaalay idigamadooda waa ku soo dhoweynayaa sami wards weyne todobaadyadan soo dhowow maanta boosaaso xaaladdu waa degan tahay Puntland dagaal kadib waxa ay ogolaatay wadahadal iyo in ay la fadhiistaan Diano sidee wax kula muuqdaan ma taqaanaa ilaahay inuusan xaq u dulsinayn waan ogaa laakiin dab uu daba ku gudayaa isma lahayn intuu nin qori dabada waa ka wiyuu geed ka soo dhacaa dabadii filigin ka mudaa isagana ma fahantay waa garteen ninka la yidhaahda Saciid Danne waxaan ognahay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo colaad ka aroosay waa garteen ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ku nool nahay Gureceel wax badan dadku waxa la yidhi korkiisa waa wada caqli waa wada caqli hadduu san wada caqlayna waa wada indhaa la yidhi ma fahantay waxaas oo dhan waan ognahay cidda ka dambeysay marka intaa dhooshuu ka qoslayay marka dee waxaad ogaataan inaan Soomaali qabiil qabiilka caqli badan iyo maamul maamul ka sharaf badan waa yahay cadan umayn cabdullaahi dagaal Muqdisho ka dhacow dan ciidamadiisa ay joogaan iyo kii Gureceel ahlu sunna iyo galmudug buu u dhexeeyey dabcan wixii kaloo siyaasad ah iyo xogtaadeysana waa adiga markaa laakiin arrinta boosaaso iyo wajiga cusub ay yeelatay ka warra adigu anaa cadaan waayo anaa cadayn waayo hubkaadu weedo airborka Muqdisho laga soo dejiyey Muqdisho ayuu yaalaa ilaa hadda ma fahantay wax la celiyay ma jiraan waad ogtiin adinkuba ma fahantay haye arrinta boosaaso oo sidee kula tahay hubka Camar Dagaalka leh arrinta boosaaso waxaanu leenahay waxaa la tusinayaa dani inuusan mataqaano uusan wuxuu doona ka samaysan karin Puntland waxaa kaloo la tusiyey inay meesha ka baxday hooyadii federaalka iyo hooyadii wakada wakada oo wuxuu ay mataqaanaa wax walba ku sayraysan yihiin fowdada Soomaaliya ka jirta gobol walba inay saameynayso ma fahantay barakaca boosaaso ka socda xaaladan cakiran oo todobaadyo soo taagneed sidee lagu xalin karaa maamulka Danne waa garteen halo waaya sidee lagu xali karaa cabdullaahi marka cabdullaahi cali nuur oo telefoonkii ugu horreeyay qofka koowaad noqday barnaamijka ayuu ahaa waa mahadsan yahay daawadaha kale iyo barnaamijka asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu cabdullaahi fi cismaan cadaani waa axmed fii maxamed nuur oo alaab idin kala soo xiriira magaalada jowhar ee gobolka jabalada dhexe maalin wanaagsan jowhar jannadii adduunkana waa lagu naaneysaa bal xaaladeeda waa sidee maanta aaakuntoaalkii magaalada jowhar waa lagu wanaagsan yahay wax dhibaataa kuma jiraan jawna magaalada dareemaynaa intaa kadib xiisadii colaadeed ee ka jirtay magaalada boosaaso ee u dhexeysay maamulka Puntland iyo Diano agaasimihii hore ee BSF ta
in markaasi oo xarar markaasi lagu dhameeyay in lagu dhameeyay in lagu dhawaaqo in arintaas waa soo dhaweynaya in Cabdullaahi mar waligaa dagaal kan kuma jirto dagaal waxa iga wiilaya ku dhintay wiil markaasi kuma dhasho marka mar waligaa dagaalka ka hor wada hadalada socday ismadii Puntland go'aan soo saaray danni iyo dawladdiisu way ku gacaseereen kadib dagaal aad dhacay oo dhig baa daatay shacaba dhintay hoobiyaala gurihoodi dad ay ugu tageen oo waxyeelay ka soo gaartay kadib wada hadal soo in laga daahmo muddi marka xag Puntland marka aad eegto hadalada laakin dhibaato dagaal mar walba dhibaato weyn ayuu markaas ayaa ka dhalanaysa dhibaatooyinka shacabka ay gaaraysa markii intuu san dagaal dhicin ka hor waxa wanaagsan in laga baaqsado mar waliba waxa la yahay dagaal yaa lagu degdegin nabadgelyada sidii uu waa lahayd waxa lagu dadaalo waana maasuuntaa Cabdullaahi mar waliba wanaag waa soo dhawaynaa hadii aan arag Jowhar santahay Axmed oo magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle barnaamijka ka daawanayay doodana uga qayb galay buu ahaa saaxiibada kale ayaan ku sii soconayaa Shabeelle TV ayaa naga daawanaysaan barnaamijku waa aragtida dadweynaha asalaamu calaykum wa calaykum asalaam raxmatullah abdullah waxa soo dhaweynayaa magacaaga iyo meesha aad soo hadlayso walaal waxaan joogaa degmada Luuq Ganaane magarad waa yahay gedo Soomaaliya barnaamijka hore u gal magacaygu bilaabo boosaaso sidee kula muuqataa magacayga Umar Sheekh Maxamuud baa la yiraahdaa arinta ku saabsan deni iyo dagaalka ka socda meesha la yiraahdo Boosaaso aad baan horta uga xumahay ma garatay waa gartay waana hadda waxa aad ka dhacay Boosaasana hadda waxa weeyaan dulmigii oo deni wadanka Soomaaliyeed ama wadanka federaalka Soomaaliya uu ka waday hoostiisii macnaha ka dilaacay ma garatay marka insha Allah taala hadda dadka socda islaama waa dad macnaha muslimiina Allah kala qabooji Allah dajiyo marka xaaladii iyo siyaasadii iyo jahwareerka uu waday isagay la rogmatay waaye wada hadal ayuu dalbaday oo wasiirkiisa amniga hadlay dhinacii kale shuruud ay wataan xaalka Puntland sidee loo dejin karaa ismada hadda ka horbay soo saareen macnaha warqad dib u heshiisiina siiba Boqor Burhaan Boqor Muuse warqadda ay soo saareen oo ay ku siixnaayeen wuxuu gacan saaray ma garatay haye haddeertaan lama muuqato in macnaha hadana on hadii ismada ay warmurtiyad ay soo saaraan ay aqbalayaan dawladda Puntland ila maaha laakiin hadii hadda runtay soo taabteen oo kalaba inay ay ku qasabtaan filaya inay wada hadalkay ogolaadaan ma garan waa mahadsan tahay waa ku mahadcelinayaa barnaamijka ayaa ku sii soconaya qaybaha kale Umar Sheekh oo Luuq gudu jooga buu ahaa daawadaha kale halo asalaamu calaykum wa calaykum asalaam waraxmatullaahi taala wabarakaatu waa ku soo dhaweynayaa hore u galmadaysa shacabka magaalada ay igala soo hadlayso magacaaga oo dhammaystiran iyo fikirkaaga ii raacay saaxib walaal magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi Sabriye oo jooga dalka South Africa aad iyo aad baan barnaamijka ugu dhowahay walaal fikirkaygu waxaan leeyahay xabad joojinta lagu dhawaaqay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sideedaba dagaal xal ma noqdo marka aad baan u soo dhaweynayaa maxaan ku raadlaa in xal iyo maxaan ku raadlaa hadal arinta lagu dhameeyo xalkana taas uu ku jiraa isleeyahay walaal waan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdullaahi yara oo South Africa jooga oo barnaamijka igala qayb galay buu ahaa cidda xigta ee telefoonka assalaamu calaykum Shabeelle TV halo maalin wanaagsan waa ka xumahay ismaqli ma karayno qadkaasi waxaan dalbanayaa qadka xigii daawadaha ku jira asalaamu calaykum soo dhawow maalin wanaagsan marka hore halo waa yahay waxaan rajaynayaa in qadku hagaagi doonaan saaxiibada aan sahleeli doono Shabeelle TV madasha shacabka danni ayaa go'aanka xabad joojinta qaatay dagaalkii Boosaaso ee wada hadalada droop bilowday xaaladu way degan tahay iska socodkii magaaladii ganacsigii baa tartiib tartiib u soo noqonaya halo asalaamu calaykum halo waa yahay waa ka waalaikum salaam baa soo dhawow magacaagi meesha ka soo hadlayso
واكو سلام عبد الله عبد صاحبك افتح مع الفيلان عدي فتاحو برامج كهرو قال حب جوجنت بوساسا لو دواقي دني كتيميد اي ارينتا بي اس اف تا iyo dagaalkii labada maalin qaatay ee boosaaska ka dhacay sidee wax kula muuqdaan walaal abdullah waxa ila ma waqti horda macnaheey qaliil iska oo macnaheey barnaamij uu dhamaan rabo horto maslaxadan ee xabad joojintaan faatixa ma keenin indhiis wax ku arkay dani waa gartay laakiin dagaal inuu dhaco oo sii socdo ayuu ka qaatay in nabad wax lagu dhameeyo soomaa boonay caana daata dabdu la qabta in halkii la abaaro dabcan ما واح في عوا واح في عوا لكن دين لو ما قانون ولا وابي ما فهم زين بيجوكسن لا معها واح جوجي وارك حقيقة لا قال في عم بس عبد الله يوم هو هي حالك بدل حكوا جرا بركة عاد يفتحه وقدامين حالك ولا هو حكوا جرا النبض إن الشكوه كان سه إن مطق أنا دوينا واحد الجوا واح يروي ومرض مطق أنا كبير كي ومطق أنا يسنتاج ولقطة ويرجع تاسه الأجر مرك سوى عبد الله يوم ألف سلام عليك waay yahay cadi fitaah fiilan oo barnaamijkayga la qayb galay qad ka xiga gabagabeen ku sii dhawaan ina saaxiibyaal assalaamu alaykum codkaaga saruu qad barnaamij ku soo dhawo magacaaga igu bilaaw meesha ka soo hadlayso salaam halo halo mi magasha soo dhawo magacaaga meesha joogto awa marino joogta sweden wa ku salaama cadaane dawaasa wa ku salaama way hay hooyo marian aad baan ku soo dhawaynaya in xaaladda guud markii hore ka dib barnaamijka iyo xaaladda boosaaso sidee wax kula yihiin horta markii hore ilaahay naga qaboojiyo inta dhimata la un xaristo inta laga dhintana sabar allah ka siiyo aad ayaan uga naxnay aadan ula murugoonay laakiin waxa waa daqmo inta ragayaasha waa yeesha gadaalaysa ka yeesha la yiri dani waxa fiicnaad inta dhikaan oo una dhicin ummadu ayna qaxin oo wixii dhiman raba ay sadhimanin inuu arintan oo markii hore halkeed odayaalka iyo gudugu ay keenan oo qaato waa gartay marka hadda xabad joojinta la sheegay aadan ugu faraxsanahay tiino hirgasho oo lagu qeyraabana allah nooga dhigo waayahay waa mahadsan tahay hooyo marian oo student joogta oo barnaamijkayga la qayb galaysay markaan qaybaha ugu dambeeya barnaamijka halo assalaamu alaykum alaykum assalaam raxmaan waa ku soo dhawaynaya magacaaga meesha soo hadlayso walaal magacay waa askariya cabdi cali waxaan ka soo hadlayaa magaalada boosaas xarunta gobolka bari aad baan ugu faraxsanahay askariya barnaamijkan aan nagala qayb qaadato adoo boosaas jooga bal markii hore xaaladda magaalada shacabka daatihiin maxaa dareemaysaan reer boosaaso wallahi walaal afar sideed saac la soo dhaafay waxay noo ahayd dhawaaqa dariyanka rasaasta iyo maafiic la isweydaarsanayo oo qaaday dadku isaaka iyo shalayga ku waa bariisteen marka inkastoo magaalada dadka badnaa ay dadka badankooda ay ka barakaceen oo ay meelaha u dhowe wax ka leedo tuulooyinka laamiga gobollada isku xidhay ee kasoo baxa keliya ay soo mareen waayo sakriya xabad joojin aan lagu dhawaaqay labadii dhinac markaa deegto iyo magaaladii ma ka dareemaysaan dagaalkii uu istaagay oo xaaladdu ay qabowday dabca markaa deegto boosaaso aad iyo aad walaal aad iyo aad wax ka leedo way istaagtay xabad joojinta way dhaqan gashay inkastoo mararka qaar aad maqlayso xoogaa rasaas oo dhacaysa laakiin si fiican bay ugu dhaqan gashay wax ka leedo way dhaqan gashay dadku way dareemayaan inta joogta way dareemaysaa laakiin dee burbur nafeed burbur maaliyadi mid nafeed magaalada waa yimid waxa kaloo fiican lahaa in lagu xisaabtamo dadka mas-uulka ahayn waxa ka leedo balaa shacabka ay ku xisaabtamo xukuumadda iyo saraakiista kale ee shimaha waa yimid khalas halkaa ka dhacay ay lagula xisaabto oo ciyuun mas-uuliyadda ay qaado waa yahay ugu dambeyn fariinta guud aad diraysa maxay tahay soomaalida haddii dowladii shacabay noqoto waxaan baaq u diraya dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo dowladooda inay iskala taagaan oo wax ka leedo ay dowladnimada mar walba ay dowladnimada sharcigu u shaqeeyo dadka soomaaliyeedna ay la shaqeeyaan dowladooda saraakiisha ciidamada dhammaantoodna ay iskuu noqdaan maadaama hal cadowada ku leeyahay oo kooxaha ka dagaalama soomaaliya mid amniga u diidaay ku farxayaan ciidamada ammaanka isdagaalaya waxyaala aada u cabar xun weyo aada uga xumaan waxaan u baaqilaa inay heshiiyaan oo cadowada u midoodaan waa mahadsan tahay sakriya oo boosaaso jooga ayaa barnaamijka ugu dambeeyey